madaxweynaha tartankii ugu dambeeyey madaxtinimada looga guulaystay doorashadii dhacday maalintii axaddii maxamed cabdulaahi farmaajo waxa uu ahaa madaxweynihii ugu horreeyey ee xilka haya ee tartama ee aan ku guulaysanin wareeggii ugu horreeyey saddexdii doorasho ee u dambaysay sidoo kale waxa uu helay codadkii ugu yaraa ee uu helo madaxweyne xilka haya wareegga koowaad ee doorashada tan iyo doorashooyinkii dhacay sanadkii 2000 iyo doorashadii ka dambaysay ee sanadkii 2004 oo ay wareegga hore ku hareen madaxweynayaashii xilligaasi talada hayay cali mahdi maxamed iyo cabdiqaasim salaad xasan madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu murashaxii kula tartamayay jagada Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kaga guulaystay in ka badan 100 cod Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu helay 214 oo u dhiganta 65% halka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka helay 110 cod oo u dhiganta 33%. labada musharax waxay wareeggii labaad kala heleen 110 cod oo u dhiganta 33% oo helay Xasan Sheekh iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo helay 83 cod oo u dhiganta 25% codad kala dhiibtay. wareegga koobaad waxay kala heleen labada musharax 59 cod oo u dhiganta 18% oo helay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo 52 cod oo u dhiganta 16% oo helay Xasan Sheekh Maxamuud. 18% oo helay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wareegga koobaad waa codadkii ugu hooseeyay ee uu helo madaxweyne xilka haya marka laga reebo Cabdiqaasim Salaad Xasan iyo Cali Mahdi Maxamed oo doorashooyinkii dhacay sanadkii 2004 iyo 2000 uu midkiiba helay 5% codadkii la dhiibtay kuna haray wareegga koobaad. codadka ay doorashadan heleen Xasan Sheekh Maxamuud iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxay ka yaraayeen codadkii ay labadoodu heleen wareeggii koowaad doorashadii dhacday sanadkii 2017 taasi oo muujinaysa inuu tartankani ahaa mid aad u adag. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu 2017 wareeggii koowaad helay 88 cod oo u dhiganta 27%, halka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka helay 72 cod oo u dhiganta 22%. Kamaal Xasan Guutaale waxa uu ka mid yahay aasaasiyaasha xisbiga Wadajir waana mid ka mid ah khubarada sida aadka ah u darsa doorashooyinka iyo taageerayaasha ay musharaxiintu ku dhaxleeyeen baarlamaanka. waxa aan weydiiyay waxa isaga sida gaarka ah uga yaabiyay marka ay noqoto doorashadii dhacday maalintii axad ee aynu soo dhaafnay ee uu ku bediyay Xasan Sheekh Maxamuud. runtii Harunow doorashadan way ka duwaneed doorashooyinkii hore waxay ahayd doorasho runtii barbardhac ah. musharaxiintu runtii doorashadu aad ay u kululeed, musharaxiintu waa iska agdhawaayeen. way dhacdaa in ay doorashada musharaxa normally waxa ah musharaxa ku fadhiya inuu ugu sareeyo codka, laakiin dhowr jeer ay dhacday inuusan musharaxa ugu sareeyo uusan codka ugu hormarin. waxaa kamid ahayd Embagati oo madaxweyne Cabdiqaasim oo 4 sare uusan soo gelin wuxuu ahaa madaxweyne fadhiya. runtii siyaasad xasilooni la'aan ayaa jirtay, laakiin madaxweynayaashii ka dambeeyay Sheekh Shariif asaga ugu horeeyay doorashadiisa, Xasan Sheekhna asaga ugu cod badnaa doorashadiisa. madaxweyne Farmaajo waxaa dareemaysaa cod badan uu haystay, laakiin codkiisu ku kala baahay maadaama uu kaalinta labaad galay. marka runtii waa doorasho la dhihi karo aad ayaa la isugu cariidiyey nambarada hore 4 hore oo uu sharciga dhigaya inay u gudbi karaan wareegga labaad. wareeggii labaad ugu dambeeyay doorashadii 2017 Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu helay 184 cod oo u dhiganta 56% codadkii la dhiibtay, halka Xasan Sheekh Maxamuud uu ka helay 97 cod oo u dhiganta 30%. labada murashax waxay sidoo kale u tartameen doorashadii 2012. doorashadaas markii ay dhacaysay waxaa madaxweyne ahaa Shariif Sheekh Axmed oo kaalinta koobaad galay wareegga koobaad, waxaana uu helay 64 cod ama 24%, halka Xasan Sheekh Maxamuud uu ka galay kaalinta labaad wareeggii hore isagoo helay 60 cod ama 22%. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo tartankaasi galay 2012 waxa uu helay 14 cod oo u dhiganta 5%, waxaana uu galay kaalinta 7aad isagoo ku haray wareegga koobaad. wareeggii ugu dambeeyay doorashadii 2012 oo ay isku soo hareen Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay kala heleen 190 cod oo u dhiganta 70% oo helay Xasan Sheekh Maxamuud iyo 79 cod oo u dhiganta 29% oo helay Shariif Sheekh Axmed. codadka uu helay doorashadan dhacday maalintii axaddii Xasan Sheekh Maxamuud waxay ka yaraayeen boqolley ahaan codadkii uu helay sanadkii 2012. waxa uu xilligan helay 65%. hase yeeshee tirada baarlamaanka codaysa 2012 waxay ahaayeen 271 xildhibaan,
halka labadii doorasho ee u dambeysay ay codeeyeen 328 xildhibaan. Kamaal Xasan Guutaale ayaa sharaxaya. markaan ka hadalno codadka ay kala heleen musharaxiinta 1 2 3 4 afarta ugu sareysa ee doorashadan tii ka horeysay iyo tii kale ka sii horeysay 2012 maxay isaga mid yihiin, maxay ku kala duwan yihiin? waxay ku kala duwan yihiin waagii hore codadka qofka koowaad uu la baxsan jiray meel fog ayuu tagi jiray 2016 oo kale madaxweyne xasan sheekh wuxuu tagay 88 cod oo u dhigantay ilaa 27 boqolkiiba. laakiin hadda runtii waxaad moodaa in musharaxa ugu sareeya 65 uu tagay oo aad uga hooseysa wax adiga lamida 17 boqolkiiba cod. marka musharax aad u fogaaday ma jirin, musharaxiintuna runtii aad ay isugu dhawaayeen. saqafka lagu soo galay top 4 kana ama afarta ugu sareysana aad ayuu u sareeyay oo 48 ayuu ku soo galay ra'iisul wasaare xasan cali khayre, inkastoo uu Sheekh Shariif si surprise ah ama si lama filaan ah uu ku waayay asagoo codad ilaa 40 ku dhow helay. yani 2016 hadaan ku fiirino ra'iisul wasaare Cumar Cabdirashiid wuxuu ku soo galay top 4 ka ilaa wax 36 codad ah oo baarka ayaa aad u hooseeyay. laakiin runtii hadda isbarbardhacna waa jiray, baarkana aad u koreeyay lagu galay top 4 ka. nambarada mar walba waxay reflect gareynayaan siyaasado jira oo runtii la isku khilaafsan yahay. hadda midowga musharaxiinta ragga la yiraahdo ay dhisnaa 2 sano la soo dhaafay waa rag runtii base badan sameeyay, mucaaradada ku sameeyay, gobolada reach out badan ku sameeyay, doorasho dhib badan oo runtii in xildhibaano iyo laga soo saaray ay dhib badan tahay ku dhex shaqeeyay, oo runtii madaxweynayaasha dowladda qaar ay campaignera ahaayeen, qaarna ay ahaayeen musharaxiin. marka ay adkeed marka jawi adag ku shaqeeyeen. dabcan 2016 iyo markii la isku fiiriyo dadkii issharaxay iyo dadkii ku guuleystay iyo dadkii ku tartamay waa almost waa isku mid. yani finaalkii hore waxaa isla ciyaaray madaxweyne Farmaajo iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kanna sidoo kale ayaa dhacday. marka runtii siyaasadda Soomaaliya waxaa muuqata inay yeelatay stability, inay yeelatay actors joogto ah ama dad oo joogto ka siyaasiyiin joogta inay yeelatay. yani weji cusubna sidii waagii hore dareyn jiray in aad loo daneyn. haddii dhinac kale laga eego waxaa si aad isugu dhow tirada codadka ay heleen 3 murashax ee laga kala badiyay 3 doorasho ee u dambeysay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxa uu doorashadan helay 33% wareegii u dambeeyay, halka Xasan Sheekh Maxamuud uu helay wareegii u dambeeyay doorashadii 2017 30%. sidaas oo kale wareegii u dambeeyay doorashadii dhacday 2012 Shariif Sheekh Axmed waxa uu helay 29%. sidoo kale tiradan waxay la mid tahay codadkii uu helay Maslax Maxamed Siyaad markii looga badiyay wareegii u dambeeyay doorashadii dhacday 2009 oo uu helay 126 cod oo u dhiganta 30%. wareegaasi u dambeeyay ee doorashadii ka dhacday Jabuuti 2009 waxaa codeeyay 421 xildhibaan, maadaama baarlamaankii 2009 uu ahaa 550 xildhibaan. xildhibaan Cali Saciid Fiqi waxaan weydiiyay sida uu arko doorashadii dhacday maalintii Axaddii. maxaa adiga si gaar kaaga yaabiyay intii doorashadu socotay? runtii wax iga yaabi wuu yaraa. maaragtay saadaalintii hore dadka qaarkood meel bay ku tirinayeen, ay islahaayeen maaragtay shakhsi gaar ah ayaa maaragtay runtii si muuqda uga muuqan doona, si cad uga muuqan doona doorashadaas. laakiinse waxay kusoo dhamaatay nin walba wuxuu islahaa 4 musharax maaragtay u soo baxday wareegga labaad mid ka mid ah inuu noqon doono. waxaa dhacday markii ay hareen maaragtay musharaxyaasha sida Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo maaragtay qaarka kale oo runtii tirooyin 9 ilaa iyo wixii ka badan keeneen, ayaa xildhibaanadii u codeeyay kulli waxay u soo jabeen madaxweynaha hadda la doortay. sida ayaa runtii madaxweynihii maaragtay kaalintii koowaad u galay wareegga labaad, sidaasna uu guuleystay madaxtinimada dalka Soomaaliyeed. maxay kula tahay adiga inay keentay in madaxweyne Farmaajo dib loo soo dooran waayo? hadda waad ka warqabtaa adiga Soomaalida
badanaa maaragtay madaxweynaha markaa fadhiyo way adagtahay inay doortaan. taariikhda soomaaliya weli ma soo marin madaxweyne fadhiyo meesha xukunka haya ilma dibba loo soo doorto. hadda iyadana taa ayay la xiriirtaa. dadku waxay jecel yihiin isbedelo inay dhacaan. mudanayaasha baarlamaanka iyo maaragtay gudooyinka kala duwan ee maaragtay ka dhisan baarlamaanka ayaa markaa qaar fara badan u arkaya in maaragtay isbedel ay u baahnaayeen. sidaas ayaa maaragtay isbedelka hadda dhacay ay u sababeen. waxaa kaloo iyaduna xiise leh inay isku dhow yihiin codadka ay ku badiyeen Shariif Sheekh Axmed sanadkii 2009 oo ahaa 69%, xasan sheekh maxamuud 2012 oo ahaa 70%, iyo mar kale codadkii uu hadda ku badiyey madaxweyne xasan sheekh maxamuud 2022 oo ahaa 65%. waxaa tiradaasi la mid ah codadkii uu ku badiyey Cabdulaahi Yuusuf Axmed doorashadii dhacday sanadkii 2004 oo ahaa 67%. codadka uu ku badiyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo sanadkii 2017 waxay ka hooseysay codadka ay ku badiyeen saddexdaasi madaxweyne, waxayna dhammayd 56%. taasi oo u dhoweyd codadka uu ku badiyey doorashadii dhacday sanadkii 2000 madaxweyne Cabdilqaasim Salaad Xasan oo ahayd 60% codadkii la dhiibtay wareegii u dambeeyey. wareegaasi u dambeeyey oo kaga guuleystay Cabdulaahi Axmed Cadow oo helay 38%. Cabdiqaasim Salaad Xasan, Cali Mahdi Maxamed iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxay isaga mid yihiin inay ahaayeen saddexda madaxweyne ee kaliya ee xilka hayay markii ay doorashadu dhacaysay ee wareegii hore aan ku guuleysan doorashada. Cabdiqaasim Salaad Xasan iyo Cali Mahdi Maxamed waxay heleen wareegga koowaad 5% midkiiba, waxayna ku hareen wareegga koowaad. si taasi ka duwan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu ka soo gudbay wareegga koowaad, hase yeeshee waxa uu helay 18%. sidoo kale Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu ka soo gudbay wareegga labaad oo uu helay 25%. xasan sheekh maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed waxay ku guuleysteen doorashooyinkii dhacay 2012 iyo 2017 wareeggii koowaad, inkastoo labadoodaba laga badiyey wareeggii u dambeeyey doorashooyinkaas. Kamaal Xasan Guutaale ayaa sharaxaya. marka maxaa ugu wacan labadii doorashee hore 2017 iyo 2012 madaxweynayaashii xilka hayay ayaa kaalinta koowaad galay. doorashadan way ka duwaneyd. madaxweynihii xilka hayay kaalinta labaad uu galay wareegga hore iyo wareegga labaad. codadka guudna way ka hooseeyeen kuwii heleen madaxweynayaashii xilka hayay labadii doorashee ka horeysay. sababtu maxay tahay? factors badan ay jiri kara. waxaa ka mid ah in siyaasiyiinta hadda jooga magaca leh waxay ka dhex sameeyeen dowladihii hadda lasoo dhaafay. sidoo kale madaxweynayaashii horaa soo laabanayo oo madaxweyne Sheekh Shariif oo kale 2012 baxay, laakiin base culus ayuu ku dhex leeyahay baarlamaanka iyo cabinet hore uu leeyahay. siyaasadii asaga uu soo ambaqaaday oo uu fariisiyey madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf uu fariisiyey fila Soomaaliya weli la fadhiya. marka continuity dhankaas ka jirta, yani continuity isla socoshaa ka jirta. madaxweyne xasan sheekh oo kale sidoo kale base culus wuxuu ku dhex leeyahay baarlamaanka. hadda madaxweyne Farmaajo base culus uga tagay, hadduu yimaado sanad kale basekaas waxbuu ku dul dhisi karaa. marka waxa weeyaan wax kale ma ahan, maadaama ay siyaasaddu hadda ay ka jirto continuity iyo siyaasad yar oo stable oo dhowr madaxweyne isku xigta aan bedelnay, ama dhowr xilli doorasho shanaad ama lixaad aan ku soconno. waxaa abuurmay deganaansho siyaasadeed aan u soconnaa iyo xoogaa xasilooni ah. waxaan rajaynaynaa arrintaas inay iska bedesho sida hadda aan baranay, oo isku bedesho ayada lafteeda inaan la qabsanno si taas loogu rogo qof iyo cod. runtii waxyaalaha madaxweyne hadda fadhiya u yaal ayay ka mid tahay. examplekaas waxaan ka qaadan karnaa Somaliland oo hadda ayadoo lafteeda ilaa 2-3 doorasho qof iyo cod gaartay. sanadkii 2009 waxa uu ahaa sanadka kaliya ee uusan jirin madaxweyne xilka haya marka ay doorashadu dhacaysay, sababtoo ah madaxweynihii waddanka Allah u naxariistay Cabdulaahi Yuusuf Axmed waxa uu xilka iska casilay bil ka hor doorashada. doorashooyinka ka dhacay Soomaaliya 22 sano ee la soo dhaafay waxay ahaayeen doorashooyin aan toos ahayn oo baarlamaanada ay soo xulaan odayaasha dhaqanka ama ergooyin ay laftooda soo xuleen odayaal dhaqan. hase yeeshee marka la isugu yimaado qolka codaynta waxay u muuqdeen doorashooyin u dhacay si cadaalad ah. maxay haddaba musharaxiinta kala duwan ee u tartamaysay doorashooyinkaasi ku kala badiyeen? ma ajenda siyaasadeed, dhaqaale, mise xodxodasho kale?
waxaan su-aashaasi hordhigay xildhibaan cali siciid fiqi. ani waxaan qabaa waxaa lagu kala badiyey cambaign sida loo galay runtii tiimka maaragtay madaxweyne xasan sheekh maxamuud waxay aada ugu dheereeyaan cambaynka. hadda kuma cusubo shaashada siyaasadeed, waa nin hore usoo noqday madaxweynaha dalka soomaaliyeed, taariikhna ku leh wadanka. cambaign fara badanna kusoo jiray 3 sano ugu dambeysay wadanka. marka sidaas darteed dadkana waxay raadinayeen sidan qiyaasay madaxweyne khibrad leh, qof maaragtay cusub iyo maaragtay qof ay ku kalsoonaan karaan sidan qiyaasay. marka sidaa darteed ayaa maaragtay uu kusoo baxay madaxweynaha. doorashada tan xigta sidee ayay tahay inay u ekaato way kaga duwanaato tan? maxaa loo baahan yahay ka hor in la qabto doorashadaas intaan la gaadhin? runtii waxaan qabaa doorashada dalban inay tahay doorasho maaragtay keenta sideedaba iska horumaad siyaasadeed, isriix siyaasadeed aanan u fiicnayn dimuqraasiyadda wadanka. sidaas darteed waxaa muhiim ah inaan maaragtay 40 sano baarlamaankii dowladda la doortayba ay ka shaqeeyaan sidii loo heli lahay one man one vote, si markaa maaragtay shacbiga soomaaliyeed loo siiyo xorriyadda ay ku doortaan ninka ay isleeyihiin madaxweynaha wadanka inuu noqdo. xalka haddaba laga sugayo madaxweynaha cusub xasan sheekh maxamuud iyo dowladdiisa waxay tahay dalka ma ka suurtogelin karaan in 4 sano kadib ay ka dhacdo doorasho toos ah oo dadweynuhu ay soo doortaan wakiiladooda siyaasadeed iyo madaxda waddanka.